haddaan yar idinka faahfaahiyo dal haddan waxaa ku midoobaya dhammaan dulmidiid oo dhan oo ay ka kooban yihiin beelaha somaliland ku abtirsada ee 1960-kii anuu garan maayo somaliland maanta la sheegayo boohood la banaanka ka fadhido laascaanood banaanka ka fadhido gobolka boora ma aan cidi dhegaysanaynin aan cidi jabis u siinaynin ka juun iyo waxa weeye buurta naasa hablood looga taliyo mar haddii ay waxbarashadii gashay axdi oo militarigii gashay oo dhaqaalihii gashay oo waxda gobolada degmooyinkii gashay oo meel walba ay gashay oo aan garabshiiyey jirin oo intaasoo shir la qabtay intaasoo shir oo ka daaya oo ka daaya oo ka daaya dhaxal noqotay ma soconaysa marka waxay noqonaysaa in jamhad midaysan lagagala hortago waxaan imika wadda ka dhacaya in wax laga qabto kolena meelunba wax laga bilaabaa markaa waxaan oran lahaa dadka dulmidiidkii ha soo taageeraan oo cadaaladda ha loo kaco waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ururka dulmidiid ee diidan xaqdarada waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay sinaan iyo cadaalad iyo wax wada qaybsi inay wada yeeshaan ummadda ku nool somaliland gobollada waqooyi dulmidiid oo sinaan iyo cadaalad lagu jaangooyey iyo jamhadda uu korneel caara hogaaminayo waa mid sida iftiinka aan oran karaya cadceedda iminka mud u soo tiri cadaalad darrada iyo dulmiga iyo gaboodfalku waxaa uu mar walba saldhig ka dhigtaa qalbiyada bulshooyinka iyagoo isu tabiya jiilba jiil isu tabiya marka calool olol iyo kaar iyo kaah ayaa ina wada haya halkaa waxaa suukaaya keenay dadkeena shanta gobol ka yimid waxaa weeye waa arrimaha halkaa ku xardhan wixii buddiga uu ahaa qof waliba oo jamhadda ku jira ayaan doonayaa marka inaan baaq u diro iyo dadka u soo hililayo inay qayb ka noqdaan dulmigan iyo bustaha qoyan ee laysku xajinayo waxa meesha ka soconaya waynu aragnaa hadday oday tahay iyo hadday saxaafad tahay iyo hadday aqoonyahan tahay iyo hadday tahay u adeege ummadda waddanka joogtay masaakiinta ah intuba waa xidhayin tv-yadii ayaa baqaya oo annaga la diiday oo yidhi mujaahidkii mujaahid kusheegii muuse biixiye ayaa xafiiskayga hargeysa naga xidhaya war waxaas wax loo dulqaadan karo maaha dadku inuu tashado oo midoobo soomaalidu waxay ku maamada walaalays jecle way xoolo badiyeen waanay xabaalo yareeyaan walaalaysna cibina way xabaalo badiyeen waanay xoolo yareeyaan waxa weeyaan somaliland baa muqadasa bay ku oranayaan somaliland muqadas maaha qur-aankaa muqadas ah walaalnimada ummadda reer somaliland baa muqadas ah in cadaalad la helaabaa muqadas ah exactly china wuxuu haseynu inagu maanta nahay reer galbeedkanaa qabsaday waxaa laga dhigay gobol gobol dalka china ee maanta quwadda la arkay le aad aragteen maxamed xaaji ibraahim cigaal baa wuxuu uga dagaalamayay 1969 markii la dilayay cabdirashiid calashaar maarke in kursi laga siiyay qaramada midoobay oo qaramada midoobay ay fadhiistaan taiwan baa midla jirta marka nooca aynu inagu u dagaalanno ee qabiilka ee qofnacaybka ee aynu ku qancayno haddii qof inala qolo ina meesha yimaada haddii qof inala aanan qolo ahayna aynu canoodhayno iyo sida adduunyadu u dagaalantaa kala duwan anigu waxay ila tahay foundationkii ummadda soomaaliyeed ee midnimada ahaa ee lagu dagaalamayay qadyada aynu ku dagaalanno soddon sano taa anagu waan qaylinay run ahaantii reer sool haddaanna laakiin maanta alxamdulilaah waxaan aragnaa dadkii inay annaga mooyaane de dadkii kale oo dhan inay soo kartay insha allah dulmidiidna waxaan leeyahay inagu haddaynu dulmiyaani diiday cadaalad iyo sinaan baa inoo ballana waxaynu meeshaan isugu nimi inaynu waddankeenni nabad ku helno cadaalad ku helno aqoon ku helno dadnimo ku helno dhulkeenni sidaynu ugu noqon lahayn qashaaryada dabadda joogta
iyo wadankii si uu hagaagi lahaa jabhada waan taageersan lahayn waxa la leeyahay garab siyaasi ah iyo garab ciidan ah iyo garab taageerayaal intaba lana gaban mayno taageeradayada iyo buuhoodan tagaynaa badan baan tagaynaa Hargeysa baan tagaynaa labada askariga dalka haystana waxay garanayaan anaga garanayna ciidan hubaysan ma yaqaanaa ciidan hubaysan baa lagu bedeli karaa Musabbiixii wuxuu ka mid ahaa jabhadihii la dagaalamay Soomaaliya isagoo waliba markaas lahaa dulmi iyo dhibaatooyin loo geysanayo maanta waxaan la soconaa dhibaatooyinka ka jirta Soomaaliland ama waqooyiga Soomaaliya waa mid aanan indhaha laga qarsan karin waa mid qabyaaladaysan oo jifi jifi hoose u sii kala baxday waxaan ka warqabnaa in si gooniya loo bartilmaameysanayo beelo ka mid ah beelaha reer Soomaaliland waxaan la wada soconaa dhamaanteen ba inta badan dadka la xiro inay hal beel ka soo jeedaan oo waliba lagu xiro wax aanan de aqliga bini'aadamku aysan ahayn waxa dadkaas ka mid ah wali dulmiga ku xiran sidii la sheegay Oldoon Oldoon dulmi baa lagu xiray waxa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo isaguna dharka calanka Soomaaliya ku soo libistay oo la xiray qaar badan baa waxay ugu raadaa warreer Soomaaliland maxaad u dhawidid aniga ala Soomaaliland Soomaaliland hadana Soomaali ku turjumana waa dhulkii Soomaaliyeed dad badan baa ugu qabsada waxay raam xadidaa dhulka Soomaaliyeed laakiin waxaan ku dhaanu ingiriiska kuma hadlo ee Soomaaligaan ka jecelahay marka waan idin turjumayaa waa dhulkii Soomaaliyeed haddaa si sidan jeceshin waa idin oranaya Soomaaliland taasi waa intaas waxaan ku soo noqonayaa jabhadan dulmideed aw wada afurkii garabkii siyaasadda waxa la socotaan inaan dhaqdhaqaaq wadaniya ama xaq u diriri dagaalami karin ama aan isxoreyn karin ama dulmi iska qaadi karin qori keliya laakiin loo baahnaa ama loo baahan yahay mintaynu dunida soo jirayba garab siyaasiya oo mideeya ummadda garab siyaasiya oo waxay u baahan yihiin ka garab gala oo ka caawiya insha allah waxaan insha allah kaga baxayaa oo ku soo dhaweynayaa oo inoo gabagabeyn doona Colonel Casair oo anigu aan maanta leeyahay waa mujaahidka maanta jabhadan waxay ku soo koobtay horta nin qura waxay istiraahaa jabhadu maxay ahayd waxa weeye waa caar kaliya garabka siyaasiga maanta waxaan u muujinaynaa caar inaanu kaliya ahayn in jabhadii fiday ku fiday caalamkii oo dhan caar wuxuu ku noqday runtii nightmare waxa la yiraahdo ku noqday waa haliyay weyn waxay ka doonayaan inay ka dhigaan dambiile oo dambiile imika ay uga dhigayaan dambi keliya inuu dulmiga ka gilgishay dabadna u baxay waxa ay maxay ahayd SNM Ethiopia ayay ka soo bilowday Ethiopia waxaa loo arkay beriga inay tahay cadawga koowaad ee Soomaalida haddana dantii markii ay noqotay in ay ku kaliftay inay dabad ka soo sabayso waxay noqotay danteeda inay bahli ka raacdo oo dadka interest u baahaya isu keena halkaa waa ka soo halgantay waa ka timi waa la ku guuleystay markii dambe himilooyinkeedii ay lahayd SSDF baanka ahayd SBM baanka ahayd jabhada oo dhan waxay markii hore ka soo bilaabay bahalkii dibadda gudihiina marka dambe ayay bahalkii dib isugu habeeyeen marka maxay ahayto la yaabi maayo nin maxay ahayto dulmi diiday inuu dibadda u baxo inuu halkaa isku soo habeeyo gudahana marka dambe ku soo noqdo